iyadoo guud ahaanba gobollada Soomaaliland maanta laga bilaabay tallaalka cudurka jadeecada. Waxaan idinka diyaarinay warbixino kala duwan oo la xidhiidha cudurkaasi iyo waalidiin uu cudurkaasi ku dhacay caruurtooda. Hooyo Naciima waxay dhashay 6 caruur ah, 4 ka mid ah caruurteedana waxaa ku dhacay cudurka jadeecada loo yaqaano. Hooyadani ayaa ka hadashay cudurkaasi iyo sida ugu dhacay caruurteeda iyo waxyaabaha kala duwan ay kala kulantay. Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri: "Waalidiinta ahay oo dhibaato soo gaartay jadeecada, marka aniga aqoon uma lahayn jadeecada, markaan dhibaatada arko unbaa ogaaday, marka caruurteeda ayay saameysay. Marka maxaa la dhahaa, hooyooyinka Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa inay caruurtooda talaalaan. Dhibta naga soo gaarta waxay ahayd jadeecada markay nagu dhacday, labada cunug ku dhacday, mid dhakhtarka la seexiyey saddex xisho, kii kale oo hal maalin la seexiyey guriga lagu soo celiyey, kii guriga lagu soo celiyey maalintaas ayaa labadii kale saameysay. Markaas guriga waxaa sii joogay afar cunug, afartii labadii waaweynaa marka jadeecada meeshaan qabanin, because talaal ayay lahaayeen, talaalka ayaan ku duray. Afartan dambe ku dhacdana talaalaan ayay ahayd. Waxaa lagu dhahay talaalka ciyaalka talaalin, wiil lama talaalo, marka wiilasha haddii la talaalana way ku xanuunsadaan. Marka ana sheekada unbaa iska dhageystahayaan dhahay, laakiin u malayn maa inaan qof dambe hadalkiisa dhageysanaya, waayo dhibaatada anagana soo gaartay. Dareenkaygu waxay noqotay alla maxaa ciyaalka u talaalan waaye, haddii aa ciyaalkayga talaali lahaa maanta dhibaatadan iguma dhaceen, banaan uma bixi kartid, wax ma soo qabsan kartid. Maxaa la jiro ciyaal odagii iyo culingii dhakhtarkii ku jiraan, aniga halkan baa kuwaanka la fadhiyaa, cid wax kuu soo qaban karta ma lahan. Marka dhib weyn ayaa iga soo gaaray. Marka waxaa isdhahay haddii talaalaan lahaayeen sida kuwan hore magaalada markaa imaadaana talaalaan igu dhacday, magaalada kale aan kasoo guuray ciyaalkayga waa kusoo talaashay. Marka kolley hadda ka bacdi ma dhaceyso insha allah. Talaalka caafimaad waaye, aniga qof dambaana dhegeysanayn, ilmihii waan talaalanayaa, xanuun ilaahay kuu keeno baa kugu dhici karo, xanuun ma jiro oo talaalkaas keenayo. Maanta hadduu xanuun jiro labadeedii cunug roon ayaa bahasha ku dhici lahayd iyagoo guriga isku qolal seexanayo. Marka iyaga alxamdulillah way ka badbaadeen, kuwan kale ayay saameysay, waana talaal la-aanta. Cunug aan talaalneen ma qaadan karo difaac jirkiisa, bannaanka hadduu u baxo xanuun kasta buu soo qabanayaa. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.